Wasiirka Arrimaha Gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Zabriya ayaa bilaabay dadaallo uu ku xallinayo khilaafka ka taagan madaxda sare ee maamulka Galmudug. Galmudug ayaa wajahaysa xasaarad siyaasadeed oo u dhexaysa madaxda sare ee maamulkaasi. Khilaafkan ayaa ka dhashay qaab awood qaybsiga heshiiskii lagu ballamay ee markaasi ay wada galeen maamulada Alsuna iyo Galmudug oo markaa fadhigooda uu kala ahaa dhuusamo Rabi Cadaado. Wasiir Zabriya oo Baydhabo ku sugan ayaa la sheegayaa inuu kulan qaas uu la qaatay madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Maxamed Shaakir, isaguo u soo bandhigay in Galmudug ay u baahan tahay isku tunaasil iyo isqancin si meesha loogu saara khilaafka joogtada ee ka taagan madaxda sare ee maamulkaasi. Ilo ku dhow wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegaya sidoo kale in wasiirka taleefoonka uu kula hadlay madaxda Galmudug ee godoodka ku joogta magaalada Cadaado, isaguo u sheegay in loo baahan yahay jiritaanka Galmudug. Ugu dambeyn, bulshada reer Galmudug ayaa ka walaacsan khilaafka soo noqday ee madaxda sare ee Galmudug, taasoo dib u dhigtay howlihii hore u socodkee maamulka Galmudug. Shalay ahayd markii xildhibaano ee wasiirada ka tirsan Galmudug ay shir jiraad ku qabteen magaalada Cadaado, isla markaana ay sheegeen in gabhanba madaxweyne Axmed Ducaal Geel Axaaf uusan ku metelin shirka amniga qaran ee ka furmi Baydhabo. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, magaalada Muqdisho.